السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق ما بدر رمضان مبارك سيد وكلا تكلن تونا سن كنا سو دواد برنامج كان كل ودا غنشي كوين كو دم بي ارما سبورتس كا فلان دا ودا دي اتي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كا مرنا وحا مركو واد كو بلاو نا دا ودي عاشق مد عوانده كوبدا عقتو ايدل وحا قات دم انتني مركي لو دبا قترتن كا يوروبيا سوبر ليج او 12 كوخود نقدين كو غوني او تاغن وحا كدلنا مرن خوغن سادرتي هات خيلد كوبدا عقتو يوروبيا وافا غودغودو فلينتو خي انسخيان tartan cusub oo jawaab Germanus League si dabcan looga jawaab celiyo tartankan lagu magacaabo European Super League hadaba gudiga fulinta jawaab waxa isku raaceen in la sameeyo Germanus League cusub nidaamkiisana uu yeeso 36 kooxood oo ka qayb qaadan doonaan sidoo kale tan competition kaas waxa bilaaban doona laga bilaabo sanadka 2024 ama xilli ciyaareedka 2024-2025 jawaab waxay ballan qaadeen isbeddel xoogan lagu sameyn doono Germanus League sidoo kale tan gudiga fulinta jawaab waxa sheegeen dhaqaalaha soo gali doona kooxa Europe inuu aad iyo aad u badan doono sidoo kale tan la tixgelin doona kooxa dhaxdhaxaadka ah iyo dalalka dabcan dhaxdhaxaadka ah kooxaha u soo dirsan competition ka Europe in lagu xadgudbi doono soo kala tan iyo waab waxay ballan qaadeen kooxaha awoodda badan Europe ama dabcan naadiyada ku midaysan nidaamka loo yaqaan ECA European Club Association oo gaareen ku dhawaad 20 kooxood in la siin doono cadka libaaha oo kooxahaas ay noqon doonaan sanadka si joogto ah kaga qayb qaataan ama kaga soo muuqdaan koob koryaalada Europe saadarta iyo waab waxay haatan kaga jawaab celinay arrinkan tartankan ay ku dhawaaqeen 12 kooxood ay gooni istaag noqdeen kuwaas oo ay dabcan ka mid yihiin lixda kooxood ee English Premier League ugu awoodda badan Man United, Man City, Liverpool, Chelsea, Spurs iyo soo kale Arsenal saddexda kooxood ee Spain ugu awoodda badan Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo sidoo kale saddexda kooxood ee Italian ugu awoodda badan Juventus, Inter Milan, AC Milan oo gooni istaag noqdeen ayaa dabcan UEFA ka jawaab celinaya si kooxahaas loo soo celiyo nidaam cusub wala bilaabo doon laakiin Borussia qorshaha wuxuu qaadan doonaa daawadayaash qiimo badan si toos ah loo hirgeliyo koobkan xilli ciyaareedka 2024-2025 daawadayaasha qiimaha badan waxaan horay u kula wadaagnay barnaamijyada in la sameeyo tartanka European Super Club sidoo kale tan adduunyo idil intooda badan ka soo horjeesteen haatan waxa hadlay madaxweynaha xilli kubadda cagta Europe ee loo yaqaan Alexander Goffrin wuxuuna ka dhawaajiyay in UEFA marnaba aysan aqbali doonin tartan noocaas oo ku tilmaamay tartana wax macnaha ku fadhin oo kaliya dabcan ay sameysteen dad wuxuu sheegay dabcan dhoniyaal ah oo faa'iido doonay hadaba Alexander Goffrin wuxuu u digay dhamaan ciyaartoyda kala duwan ee ka tirsan 12 kaas kooxood in la saaro doono xanibaad culus haddii ay ka qayb qaataan dabcan tartanka European Super League oo lagu balansan yahay bisha Agoosto in la qabto ciyaartoyda ka qayb qaataan waxaa laga mamnuuci doonaa dabcan ka qayb qaadashada tartanka qaramada Europe iyo soo kale koobka adduunka saadartay Alexander Goffrin xilli hore ayuu ka rabaa 12 kaas naad ciyaartoyda ka tirsan inay u soo gudbiyaan mowqifkooda cad ku aadan haddii European Super League ka qayb qaadanaya taas haddii ay dhacdana UEFA iyo FIFA ciyaartoydaas saar doona xanibaad culus oo ku aadan tartamada Yurub iyo tartamada caalamiga inaysan ka qayb qaadan doonin soo kale tan Alexander Goffrin wuxuu sheegay in la shaqeynayaan dabcan 12 kaas kooxood horyaalada ay ka dhisan yihiin ama dabcan hay'adaha hoostagan in la shaqeeyo oo si toos ah laga mamnuuco horyaalada kala duwan ay ka soo muuqdaan waxayna ku noqon doontaa culays xoogan kooxahan haatan isbahaysteen oo sameysteen tartanka loo yaqaan European Super League daawadayaasha qiimaha badan hadii aan si wadna sheekooyin ku xendaa tartanka European Super League waxa ka dhashay haatan kulamo degdeg inay yeelanayaan 12 kaas kooxood oo ku midoobay competition kan horyaalada kala duwan ee dabcan ka ciyaaraan Italian sanada kooxooda haatan waxa u socda shir degdeg ah wixii ka soo baxay inaan la wadaagi doona waxaana haatan kulan wada qaadanayaan markii dabcan meel iska dhigo Inter Milan, AC Milan, Juventus oo loo diiday kulankan qayb inay ka noqdaan 17 kooxood kale ku midaysan laaga kaalsha Serie A ayaa dabcan shir degdeg u fadhiyaan waxayna go'aan ka qaadan doonaan sidii ay ka yeelan saddexdan kooxood in gabi ahaanba dabcan laga saaro Italian Serie A loona diidina qayb ka noqdaan tartamada maxalliga gudaha Talyaaniga laga ciyaaro sida Coppa Italia sidoo kale Italian Super Cup-ka iyo Italian Serie A si kastaba ha ahaato daawadayaasha qiimaha badan gudoonka xilalka kubadda cagta Talyaaniga FIGC waxay sheegeen haatan kooxaha xilli ciyaareedkan Talyaaniga ciyaareen in dabcan wax dhibaato loo geysan doonin saadarta Inter Milan waxaa loo damaanad qaaday inay ku guuleysan karaan isku wadaata Italian Serie A maadaama 9 dhibcood ay kaga hayeen hoggaanka dariskooda AC Milan sidoo kalena AC Milan iyo Juventus waxaa loo ballan qaaday hadii ay ka mid noqdaan 4 kooxood Italian Serie A ugu sarreeyaan in dabcan natiijada saas ay u jiri doonto oo xilli ciyaareedkan loo aqoonsan doono inay top 4 ka qayb ka yihiin laakiin waxa laga sharaxay waxay tahay sidee laga yeelayaa mustaqbalka kooxahan qayb ma naga sii ahaan doonan mise gabi ahaan bannaanka iska dhigana laakiin koox walba xilli ciyaareedkan xaq ay shaqeysatay way heli doontaa sida haatan FIGC ay ku dhawaaqeen ama xiriir kubadda cagta Talyaaniga hay'addu ugu sarreeyaan dhinaca kale La Liga Spain ayagana waxaa la sheegay 20 kooxood inay qaadan doonaan kulan degdeg ee maalinta Khamiista ah laakiin kulankan waxaana soo fariisan doonin gudoomiyaasha ama dabcan matalada ay ku lahaayeen kooxaha Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid maadaama ay sheegeen inay ku biirayaan tartan
tartanka European Super League saddexdan kooxood waa laga mamnuucay inay soo fadhiistaan shir weynaha degdega isugu imaan doonaan La Liga Spain, waxaana shirkan shir guddoomin doono madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas. Sidoo kale tan waxaa la sheegay inay korjoogo ka ahaan doonaan hay-adda ugu sareysa kubadda cagta Spain ama guddoomiye xiriir kubadda cagta Spain, asagana shirkan uu kasoo qaybgeli doonaa, waxayna qaadan doonaa qaraar degdeg ah oo ku aadan saddexdan kooxood in laga mamnuuco tartamada maxalliga gudaha Spain laga ciyaaro haddii ahaan lahayn La Ligaha, Copa del Rey iyo sidoo kale Spanish Super Cup-ka. Sidaa darteed marka mowqif adag ayay qaadanayaan horyaalada kala duwan ee Yurub oo ay qayb ka yihiin 12 kooxood oo gooni istaag noqdeen, kuwaas oo dabcan dhaqaale xoogan raadsadeen. English Premier League asigana waxaa la sheegay 4-9 ugu soo foole ama maalinta Brito talaada waxaa la sheegay shir degdeg u fariisan doonaan 16 kooxood ee EPL ku midaysan, maadaama 6 kooxood English Premier League uu awoodda badnaayeen gabi ahaanba banaanka istaageen oo sheegeen European Super League inay ku biiraan. Sidaa darteed Big Six-ka waxaa la waa markii ugu horeysay oo aysan soo fariisan doonin shir xasaasi oo go'aan laga gaaray mustaqbalka English Premier League iyo sida uu noqon doono. Sidoo kale waxaa la sheegay shirkan guddoonka English Premier League qabanqaabiyeen 16 kooxood soo fariisan doonaan waxaa qayb ka noqon doonan FA Ingiriiska, hay'adda ugu sareysa ee kubadda cagta Ingiriiska, waxayna wada qaadan doonaan mowqif adag oo ku aadan in 6 kooxood dabcan hal meel lagu soo jeesto loona diid inay kasoo muuqdaan koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro sida English Premier League, FA Cup-ka, Carabao Cup-ka iyo FA Community Shield. Marka daawadayaasha kubadda 12 kooxood waa la isku bahaystay, waxayna doonaan Yurub inay iska dhiciyaan maadaama ogyihiin 12 kooxood lacagaha ee tartama European Super League ku qaadanayaan iyo aasaaska qorshahaas inay iska leeyihiin ajaanib aan European ahayn oo ay Mareykan wataan oo dowladda Mareykanka ay maalgelinayso. Qorshahana marka hore waxaa dabcan keenan hindise ahaan Liverpool milkiilayaashooda Fenway Sports Group iyo sidoo kale milkiilayaasha kooxda Manchester United Glazer Family, waxayna ka sameeyeen milkiilayaashan dhankaasi dabcan Mareykanka inay kasoo jeedaan. Saddexda Yurub way isbahaysanayaan, waxayna rabaan meel cad inay kaga soo jeestaan aasaasida ama sameynta tartanka loo yaqaan European Super League. Daawadayaasha qiimaha badan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson asigana wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin qorshaha ku aadan European Super League in la hirgeliyo bisha Agoosto. Wuxuu leeyahay dabcan Boris Johnson tilaabada ay qaadeen 6 kooxood English Premier League uu awoodda badan waa waxaan marnaba la aqbali karin. Sidaa darteed mas-uulkan wuxuu sheegay dowladda UK inay qaadi doonto tilaabo kasto looga hortagay hirgelinta tartanka European Super League, wuxuuna yiraahday dabcan kani wuxuu la mid yahay sida dagaalka nuclearka oo bilowdo kale. Wuxuu leeyahay marka dagaal nuclear haduu bilowdo ra-iisul wasaaraha caanka ah waxay ka dhigantay adduunyada burbur inuu ku imaan doono. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka European Super League wuxuu u dhigmaa nuclear kubadda cagta ka dhex qarxay oo wuxuu leeyahay kubadda cagta jiritaankeeda baabi'i doono, heekel kubadda cagta uu lumi doonaa, waxaana isugu soo hari doona inuu ka dhawaajiyo kaliya kuwa dhooniyaal ah oo dantooda ay tahay kaliya lacaga inay helaan. Sidaa darteed marka Boris Johnson wuxuu leeyahay UK ahaan wax kastaan sameyn doonaa sidaan dabcan u hor istaagi lahayn inuu hirgalo tartanka loo yaqaan European Super League. Daawadayaasha qiimaha badan sheekada halkaas kuma eko, waxaan soo qaadan karnaa Arigo Sagi macalinkii hore ee kooxda AC Milan legendary-ga halyeegan, wuxuu yiraahday wax la aqbali kara ma aha dhageyga inaan maqlaan kooxda Milan aan dabcan u soo rafaaday guulo dahabi aan la soo qaybsaday in maanta Yurub oo idinle ka go'ayaan oo ay lacag raadsadeen. Sidaa darteed Arigo Sagi wuxuu dabcan fariin u diray maamulka Milan oo uu ogyahay dabcan iska leeyahay shirkad Amerikaan ah qorshahana Mareykana wataan. Marka Arigo Sagi wuxuu leeyahay taageerayaasha Milan marnaba kooxdiina garab istaagina, kooxdan waxay noqotay mid dhooni ah oo wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay ama aan ka shaleynayaa shalayta inaan u soo shaqeeyay oo aan qayb ka noqon dhisida taariikhda kooxda Milan, maadaama Arigo Sagi kooxdan guulo dahabi u gaarsiiyay dabyaaqadii 80-maadkii iyo horraantii 90-maadkii. Wadayaashka badan haddii aan sii wadna akhbaaraadka la xiriiraan European Super League, waxaa qayb ka macalinka kooxda Chelsea Thomas Tuchel oo shir jaraa'id qabanaya maadaama Blues talaada ay la ciyaareen kooxda Brighton kulan ka tirsan Premier League. Macalinkan gabi ahaan wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo qorshaha European Super League iyo kooxdiisa Chelsea inuu ku biirtay. Kaliya sheekada wuxuu kusoo gabagabeeyey maamulka Chelsea ayagaa naga yaqaanin wadada saxda ee saadirta, wuxuu leeyahay Thomas Tuchel waxaan kalsooni ku qabaa Chelsea maamulkooda inay qaadeen tilaabada saxda ah, laakiin macalinkan uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha ku aadan Chelsea kubiritaanka ku biiran European Super League iyo aragtidiisa waxa ay tahay. Dhinaca kale kooxda Barcelona ayagana waxay yiraahdeen tani waxay noo tahay fursad qaali ah in muddaan sugeynay isbeddel xoogan Yurub inuu ka dhaco. Barcelona waxay sheegeen si diiran inay soo dhaweynayaan ku biiritaanka tartanka loo yaqaano European Super League. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay 12 kooxood oo ayaga qayb ka yihiin mowqifka ay qaateen oo ku aadan inay sameystaan tartan u gaar ah, waxayna leeyihiin Barcelona xaqan u leena tartan inaan sameysano annagoo u baahan lacag ama macaash, sababtoo ah kooxda Barcelona haatan waxaa lagu leeyahay ku dhawaad 1 bilyan oo euro ah. Sidoo kale
daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka European Super League waxaa qayb ka ah Arsene Wenger macallinka hore ee kooxda Arsenal wuxuu leeyahay qorshaha lagu keenay European Super League waa bad idea ama fikrad aad iyo aad u xun wuxuuna leeyahay Wenger tani waa dabcan tilaabo burburinaysa kubadda cagta waxaan u baahanahay ka dhawaajiyay Wenger inaan midnimo muujino ka hortagna 12 kooxood soo kale tan wuxuu leeyahay Arsene Wenger wadar iyo waaxid mar walba waxa guuleystay inuu ka dhawaajiyay wadar adduunyada idil isku duuban uu leeyahay hadii FIFA iyo UEFA isku tagaan iyo dhammaan wuxuu leeyahay adaha kala duwan waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyay tartanka European Super League marnaba dabcan inuusan hirgelin doonin Arsene Wenger hore wuxuu leeyahay jiray kooxda Arsenal oo in ka badan 20 sano uu leelinayay markaana dabcan kooxaha sameystay European Super League waxaa qayb ka ah kooxdiisa hore Arsenal saadatan Wenger wuxuu leeyahay hal laga hortago tartanka European Super League ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan dhinaca sharciyada markii aan ka fiirino European Super League 12 kooxood ku midoobeen waxay sameysteen dabcan sharciyad u gaar ah ama qareenno u doodan qareennadaas haatan waxay soo saareen official statement ama qoraal rasmi ah oo ay u gudbiyeen FIFA iyo UEFA waxayna ka codsadeen inaan laga mamnuucin ciyaarista ama ka soo muuqashada tartamada maxalliga ah ee loo yaqaan domestic competition waxaa dabcan qoraalkan lagu sheegay 12 kooxood inay xaq u leeyihiin inay sameystaan tartan la dhaho European Super League koox kasta ku soo biiraysana gacmo furan ay ku soo dhaweyn doonaan taa beddelkeedana waxay ka codsadeen UEFA iyo FIFA inay wada shaqeyn yeeshaan oo aan lagu xadgudbin sidoo kalena loo ogolaado inay ka soo muuqdaan ama ciyaaraan koobka maxalliga marka waxay doonayaan tartiibtooda 12 kooxood koob ayaga u gaar inay ciyaaraan talaado kasta arbaco kasta iyo khamiis kasta jimco kasta lacagaha faraha badan ayaga ay qabsadaan sidoo kale tan horyaalada ay qayb ka yihiin ciyaaraan taasi marka wax laga yeelo doona ma ahan laakiin sharciyad iyo process ayagana bilaabeen sidii dabcan fikradan ay keensadeen uu hirgelin lahayd daawadayaasha qiimaha badan intaasna kaga gudbeen sheekooyinka European Super League bal markaana soo qaadan macallinkii Jose Mourinho suxun ayaa u galay maamulka Spurs si lama filaan ah shaqada looga raacday xilli isku diyaarinaya axadda nagu soo foole in kooxda Spurs dabcan u leeliyo ama uu hoggaamiyo tartanka Carabao Cup-ka finalkiisa oo garoonka Wembley ay kula ciyaarayaan kooxda Manchester City Jose qoraal rasmi soo saaray maamulka Spurs waxa lagu sheegay inuu kooxda ka tagi karo sidoo kale tan uu fasaxan yahay shaqadii uu ka hayay naadiga Spurs ee soo idlaatay daawadayaasha qaan badan warbixintan waxa soo saaray shabakada caanka Telegraph kadibna qoraal rasmi wuxuu ka soo baxay xafiiska dabcan madaxweynaha kooxda Spurs Daniel Levy oo xaqiijiyay Jose Mourinho shaqada in laga raacday kadib waxa xigta daawadayaasha qiimaha badan shabakada Mirror inay daawacday in Jose Mourinho loo raacday dabcan aragti ahaan uu ka soo horjeestay kooxda Spurs inay ku biiraan tartanka European Super League oo maamulka Spurs ay dhahayaan tani ma aha shaqo adigu ku taalo kadibna albaabka laga diray si kastaba ay Spurs sheekadaas way beeniyeen waxay sheegeen dabcan Jose Mourinho kooxda in looga raacday natiijooyinka liito iyo xilcaaradka hoos u dhaca kooxda SMS awgeed inuu shaqada ku waayay Jose Mourinho daawadayaasha qiimaha historical markii la fiiriyo ninkan waxaa leeyahay koox kasta oo soo qabto raacdayse wuxuu ka qaadanay lacag fara badan markii laga reebo kooxda Inter Milan sida haatan diiwaan gashan sanadii 2007 waxaa raacday kooxda Chelsea wuxuu magdhowaan ka qaatay 18 milyan oo pound maadaama qandaraas u harsanahay sanadii 2012 Real Madrid raacday Jose Mourinho wuxuu ka qaatay 17 milyan oo pound ka qaatay 2015 Chelsea raacday wuxuu ka qaatay 12 milyan oo pound uu ka qaatay 2019 waxaa raacday Man United wuxuu magdhowaan ka qaatay 15 milyan oo pound 2022 haatan Spurs raacday 30 milyan oo pound ayuu magdhowaan ka qaadan doonaa wadarta guud waxaa la Jose Mourinho shaqooyin kala duwan laga raacday wuxuu ka qaatay magdhow ahaan 93.5 milyan oo pound ka qaatay Jose Mourinho wadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka inuu kula wadaagayna sheekooyin ugu dambeeyay arrimaha sports intaas aan ku soo celinayna fadla fikirkiina kadib qodob badan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh